anigoo ah muwaadin reer soomaaliana magaciisu leeyahay mawlid yuusuf culowgelle. Waxaa jirtay waxaan kaalin yar ku haystaa halkan la yidhaahdo xero dhufta amase xero caanleydii hore kaalintaa yar oo meeshada la yidhaahdo baraawe kaalintaa yar inti markii aan indhabeelay waxaan iibsaday kaalintaa yar oo dad ay hablaanu qaraabo nahay ay iisoo ururiyeen lacagtaa markaan helay kaalintaa yaroo la iibinayo kadibna intii baan iibsaday waxaan ku masaarifaynayay ubadka ayaan ku masaarifaysanayay afartii cishaba maalin bay soo dhacdaa waxaa soo baxay wa la dhaha general guud oo maareeyaha wakaaladda biyaha hargeysa ayaa wuxuu soo saaray in tawaangida la joojiyo kadib markay taasi general guud dhammaan ha laga wada joojiyo halan la wada qaado kadib markay taasi soo baxday waxaan u tegay maareeyaha waxaan ku yidhi walaalow anuu ninkaa naafada ah ee aragga ka naafada ah ayaan ahay intaa yar waxaan qasabad waxay soo dhacdaa afartii cishaba maalin wayna biyo yar tahay markaa waxaan ku yidhi walaalow ha la ii tixgeliya labadaa taangi oo ha la ii daaya labadaa taangi sidii maalintii markaan sidaa ku tii wax jawaabay muusan waxay igu yidhi waxaad tagtaa qolada la yidhaahdo farsamada qoladii farsamadan waa qolo uu amar siiyey oo uu ku yidhi cid naba ha u ogolaanina waxba saddex afar cisho ayaan ku noqday maanta u dambaysay ayaan ku noqday waa la ii soo diiday caruurtiina imika ilaa saddex cisho waa bilaa masaarif sidaasi darteed waxaan codsanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi inuu arrintaydaa hoos u eego cid kasta oo wax ka qaban karta arrintaydaa in waxaan codsanayaa wax layga qabto hoosna laga eego ninkaa naafadaa baan ahay ninkaa intaa masaarif ka dhiganaya baan ahay iskuul baan ku bixiyaa waxaan ku bixiyaa layb kiro wax walba waan ku bixiyaa sidaasi darteed waxaan ummadda islaamka ee walaalahaya ka codsanayaa inay gacan qabtaan gaar ahaanna madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya.